سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور، صابرا في العلم صبرا حتى سموه صبور، يخرج العلم بفأل مثل ريحان. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. هلا سومالي تي في سبسكرايب بليز. وحان كنولهاي لمباك نذرلان. sidoo kale da'deedu waa 20 sano nolosheyda dhan waxaan jeclaa inaan u shaqeeyo dadka naafada ah aan u noqdo ilaaliye hadaba 2 bilood kadib waxaa helay certificate riyadeedana way rumowday waxaana ka noqday ilaaliye meel la yiraahdo matric hadaba sheekadeedu waxay ka bilaabatay meeshaan magacaygan waxaa la yiraahdaa firdowso meeshaan ka shaqeyn jirana markii hore dharaa lagu dhaqi jiray wuxuuna ka kooban yahay saddexda guri halka guriba wuxuu qaadaa 8 qof taasoo ka dhigan markii la isku daro 24 saaqiyaasayo qol walbana wuxuu leeyahay sariirtiisa u goonida ah kushiinkiisa wax lagu karsado kala aragay ahayd meesha hal maalin shaqada imaaday da'deeduna waxay ahayd 17 years old macnaha 17 sano sharciga lagu shaqo hadaba 2 sano kadib waxaa naga tagay nin aan daryeeli jirnay waxayna yiraahdeen ma daryeeshaan bukaanka oo mar walba qaanadiisa waxaan ka maqalnaa in la qarqaraacayo wah naga raali noqda asxaabay maxaan sameynaa hadda saaxiibey firdowso ugu dambeyn qolkii markii la nadiifiyey nin kale imaaday qolkii magaciisana waxaa la yiraahdaa Rick hadaba ninkan bulshaabi waaye uu iska xanuunsanaa maskaxda laga hayay wuxuuna ka sheekeyn jiray mar walba inuu fardaha jecel yahay uu xanaaneeyo heesahan hadaba ninkan intuu jikada aado alaab soo qaadan jiray naf jecel hayaam argasho rinyoon inta cod macaana habeen wanaagsan okay qeyran ku rajeyna hadda waqtiga wuxuu isguraba ninkan markii dambe uu isbedelay cuntada ma cunaayo shaaha loo keena ma cabaayo la yaab timihii yaa ku baxa dharkiisa wasaq ma qubaysto ha oo ninka maxaa ka qaldan oo imaada waxaan ku yiri orhede riko maxaa qaldan qaanadaas waa lagu jira armaajadaas ha saas miya anigana waa baxa asxaabteyda u soo sheegay ninka waxaa u malaynaa maskaxdiya jawowda hadaba ninkan baaritaana loo diray wax natiijana way kasoo bixiweyda maalintii dambe wuu qila maxaa dhacaniyo qaanadaas waa lagu jiraa oo armaajada waa ka xumaa markaasuu yiri wax madoobaa intuu ii imaadeen oo hilibna ka daadsan sidoo kalena caati ahaayeen indhihiisana jireen oo ahaa waxay igu yiri waan ku cunayaa waryaa ii ma noolaanaysa qolka aanu ii jiraysan yaa ku yiri soo gal hadaba bahalka wuxuu lahaa indhigiriina sidoo kale qolfoof bini'aadan oo kale afkiisana urka ah ha xabadku iga taabtay markaasuu ii soo dhawaaday ha warkan muxuu kaa rabaa waryaahe inta gurigaada ma ahee garowdan ku yiri ka bax meeshan aniga markaa arrintaas maqlay dhegaya xanuunay ha dhegaha qabsaday wax kaloo sameeya garan waay bis gabadhina waxay samaysay armaajadii baartay oo dhibkaas dhan mar kugu dhaca armaajadana waxba laga waayey maymay iska dulqaado wax walba hagaagayaan insha allah waqtiga wuxuu isguraba waxaa la gaaray subaxa dambe kan wuxuu soo kacaa isagoo jirkiisa dhan jajaxay calaamado ka hadaba ninkan la yiraahdo Rick wuxuu yiri qolkayga dambe ma galaay waa ka cabsanaa cuntada markii loo soo dhiibo armaajada hor dhigaayaa wah ninka maxaa ka qaldan anigana cuntadii aan soo qaaday markaasuu igu yiri bahalkan uu naga hanaaqaya cuntada asaga ugu talagalay war maalinta waxyo garka orgiga leh yah war ma armaajo cunto noo siinaysaaniyo dadaana baahanay socowri
haddaba laba isbuuc kadib aniga iyo saaxiibtay Leylo habeenkii shaqeynaynay oo waxa wadanay tooshash waxa hubinaynay wax walba inay diyaarsan yihiin ugu dambeyn qol walba baarnay waxa maqalnay nin qeylina waa yaabnama haddaba qeylada waxay ka imaanaysaa riig qolkiisa uu isceejinayo calaamado isku yeelaya qof aan gadaalka joogo saas yeelayay ha waa ka xumaana runtii ha iga soo gaara neefa u baahanahay neefa u baahanahay sarirtii dhan wada dhiig haddaba armaajadan oo isfuraysay saaxiibtii 112 iyo wacda waa gurmadka degdega ee Netherland anigana gacanta ka haya ninkaana uu qeylinayana saaxiib dhaqso waa war ninka maxaa ka qaldan bismillaahi raxmaani waxaa la tusaya ninkan qeylo maa dhahdaa meeshii dhan ambulanstii aa imaaday hal isbuuc kadib waxaa maqalnay ninkii la yiraahda reech inuu dhintay waana ka xunnahay haddaba qolkiisa waa la nadiifiyey nimana loogu wacay qolkan wuxuu diyaar u ahaa mar labaad in la kiraysto anigana shaqadaydan ku jiray hey meeshan maxaad ka qabanaysaa way soo fiirisay waxay igu tiri qolkan in la kiraysta ma ahan sababtoo ah wuu ka xanaajinayaa yaa waa qofka laga xanaajinayo waa dareemi kartaa waxaa dhahay gabarya yar oo timaha babolka leh islaanya waxa ma garanayo wax noo sheeg markaasay i tiri qolkan sheedaamaa ku nool waa in laysaga aniga markaasuu wadnaha zaa'id ii shaqeeyey haddaba laba isbuuc kadib islaantan qolkii kiraysatay 306 anigana waa fahmi waayey sababtii u kiraysatay ayadana waxay ila tahay inay xanuunsatay sababtoo ah magaceedu way ilaawday way isla hadlaysaa cuntada armaajada u jeenay urniyo dadkan maxaa ka qaldan cuntada armaajada ii siinaya dadaana baahana bisinka aniga shaqadayda run ahaanta way halaawday dadaa isla hadlaayo dadaa meelaha ku soconaayo aniga yaab haddaa wax walboo ka dhacaayo qolkaas waa wax dhaba sababtoo ah sheedaamkaas wuu jiraa mana rabo qof inuu qolkaas ku noolaado waana qiso xanuun badan oo dhacday asxaabee layga saara God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.